السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان شعبك الصوماليات and family and friends ملك سادوني دعالة إذا كغنو شهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أنا أصحابتا يوجد في فيسبوك يدك يفلو قري يدمان أمد الصوماليات family and friends وأنا جو زين محمد حاج عمر وحاني لي هاي إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحنا ربع إن أن كديب تفكر كيجا إن أرميه كسع ذي إن إن مدح ذي إن الصوماليات إن قدوميها بارلمانكا برايم مينستر ك يو مدحوينها يدمان إن حلبانة الصوماليات إن فكر كأني جاهان إن زين بكقبة أيان ربع إن نوحير كتاتابتو إن رنتي إن هذا ين أن أو دقي سنة يي إن قد إن محلها إبريس كونفرنس يدا إن أي سمايين دولة دا يو مدحوينها إن كالفريق بارلمان كسدحات إن قطبوينكو كأخرين آيه إلا هبينك دونغو كسو جيد وارد غيستي إنتا سطن وحان أنا مسكح ذي إذا يفكر كيغا أن لكاشن آيه وحي أنيغا إلا تهي أنا ما هانيتي هاد كتح سعود دولد دينا إيو بوغان إغلاسهان تاغن مركا ما أنتا أيان جعلستي إنا فكر كيغا إي وحي أنيغا تلا أهان أن أسو جيدين آيه إن شعب كيغا سوماليات داد كيغا إنا لو ذاهبو فكر كيغا وحان كلو إذين شيغا يا أفول با وحوليها فكر قوني مركا إن لس أتاق ما فيعنا إن لس عاية ما فيعنا إن كستو أنيق عاية يوحس أن كلا جعلين أو ولي جيبو you know أن ضد قف أو بابليك فكر أن أها أو ليقصوا عنجري زين بلا ما نجح بيج كيغي إيميل كستو وح عاية وح وين أكتي إذا كما أها ويو كان وحارتا شيء كرتا إذا سمعر وح مهمة إن أنا جا مسج كي جمان تا أنا أسوق قذبيه سيدا أنا جا إيه إلته هاي أنا جا أديك سيدا كلته هاي نو أقصو قري كرتا كومنت كا إن كم بيحين دون تيد فيديو قانيت ولا عليا أنا جا وح إلته هاي زين بهان إن خلاف كمش وكئم هذاي إن إتهاي إن أرنتي إن محل هاي دكدة بربرة دي بي وول إيه سومالي لان هشيس كي إصلا قالين إيوه إن مركي كالفريق البرلمان كسدحات ودعي قد بدي مدحوينها ماشي وكجهدي وهيت أنا جودن كنا إن وحان وقفرين هاي قف كستا وصوم القشنا يا دول ذا شي شيء وصوم القشنا لكن وإني وصوم رام جيت كعت وسيد الشرعي وفخسين هاي وإن لا صوم راء أيو قد بدي كأقري مالن تسيت كالفريق البرلمان كسدحات كلنا والله وذا دماء قالها وزير ذوي فدين قالها برلمان كوي فدين أقل كسرية أقل كهوس مدحينا قد بدأ سومياش كأقرية مت أهان ووحنا أحسن رنتي إن محلها because إن ودنا كهدي لصوم الكشنينين أو يعني دولة كلا إن إيمانينين إن محلها ودنا كsources كيسي سلو لغو محلها لغو dibadda loogu soo saari karo oo umadii looga xaqabtiri karo baahida maanta wadankeena ka jirto ma jirto si kale tii fursad kale oo hadda maanta noo furan ma jirto waa ogtiin wadanka abaaro badan ayuu soo maray dhibaatooyin badan uu soo maray madaxweynahan iyo dawladdaaneeti hadii prime ministerkiisa waxay bulshada Soomaaliyeed ay u balan qaadeen in ay wadanka baahida ka saari doonaan oo barwaaqo ay ka dhigi doonaan wadanka markii la soo dooranay waa dhageysan jiray qodobooyinkooda marka The only thing oo maxaldahay maanta madaxweynihii iyo prime ministerkii ee xukuumadda maanta jirta ee wadanka wax ugu qaban karaan waa in wadanka dhaqaalihiisa sourceskiisa in dibadda loogu soo saaro waa wax jira waay hadii ay dhahayn in loo soo maro sida sharciiga qabo oo wadanka oo sida toosan dadka u maal gashanaayo wadanka waxba kama qabna hadii dhahayn waa wax run ah waa wax jira waa wax adduunka oo dhan ka jira waa wax adduunka oo dhan uu ku dhaqmo meel kasta looga dhaqmo arinkan isaga ah in ay banaanka soo dhigeen marka waxa dhacday walaalayaal laba maalmood ma ka soo wareegin ama hal maalin ka ma soo wareegin within that week sitimankaas dhaxdiisa waxa baarlamaanka ay soo saareen Soomaaliya iyagoo dhahaayo shirkada la dhaho DB World wadankeena ma iman karto cagta ma soo dhigi karto marka wadankii DB World cagta ma soo dhigi karto madaxweynihiina kalfadhigi wuxuu ku qudbeeyay inuu maxal dhahaayo wadankeena
dad kasta oo imaado oo shirkad walba oo sharciga soo marto ay maxaa la dhahay ay aan maxaa la dhahay ay welcome ay yihiin waddankii lagu soo dhaweynayo oo raalli laga yahay. Marka meeshaas waxaa ka dhalatay dowladii oo iswaafaqsaneen baarlamaankii si uu u hadlay, maxaa la dhahaa madaxweynihiina wax kale ku hadlay oo after madaxweynaha hadlay arrinkaana laga soo baarlamaanka ka soo yeeray. Marka DP World aniga uma danaaninayo, shalayta DP World iyo shaqada dadka kasoo ceeriya berberi iyo asa soomaali ahaan iyo humanitarian ahaan aniga waa kasoo hadlay. Iban waa xanaaqi Dubay ma tagayaan dhahay, mana tagi doono because of waddankayga kasoo horjeeda hala ceeriyaa dhaa kanaan dhahay. Laakiin iban hadday DP World waddankan sida sharciga yahay oo maxaa la dhahayay oo waafaqsan dastuurkeena iyo wax annaga danteena ah hadday ka hadlayaan, iban ay jidka cad ay soo marayaan macal dowladooda waa la soo dhaweynayaa because dad badan oo soomaaliya ku nool maxaa la dhahay imaaraadka iyo sacuudiga iyo meelahaana oo soomaali oo hanti kuleh, xiriirka in loo wada jaro waddankii ma fiicna. Waddanka waa la iska qabtaa oo haddii kugu soo xadgudbaan waa la kululeeyaa, laakiin haddii jidkan cad ay soo marayaan there's no point oo loo ceerinayo. Adduunka saas uma shaqeeyo, siyaasadda saas uma shaqeeyso, marmar anaga waa xanaaqi karnaa, laakiin realityga waa taas. Marka aniga ahaan Seynab ahaan waxaan aniga u arkaa markuu madaxweynaha ku dhawaaqay in waddan walba oo imaanayo oo sida sharciga soo maraya waddankeena waa maalgashanaynaa, waana u ogolnay inayna soo maalgashtaan uu dhahayay, waxaan u arkaa inay ka mid tahay barwaaqo sooranka iyo waddanka gaarsiinana ay dhahayeen part of it inay tahay oo barwaaqo sooranka sida lagu gaari karo annagoo waddamadaas dibadda saaxiibo la noqono oo isla shaqaysano oo wixii xaqeenana ayna si aan wax xaqooda naga qaataan. Weliba even xataa waddamada ugu hadda annaga aan baryayno oo dambiisha aan wadano aan u arka dadka soomaalida inay rabaan inaan kuwaas hoos joogno oon barino maalin walba. Kuwaas madaxay soo dhigteen, madaxooday soo dhigteen, hoosay fiiriyeen, dantooday u cabiidsanaadeen, saasay ku gaareen meesha. Laakiin annaga hadda haddaan nahay soomaali, danteena ayagii yacni madaxa umaba dhiganaynaba iyagiiaba noo baahan. Ilaahay waddankeena meel istraatiijig uu ka dhigay, yacni wayna daba ordayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay madaxdeena si sharaf oo sharciga waafaqsan inay wax ula qabsadaan ummaddaas, oo ummaddan baahan ay soo dhaweeyaan, oo ummaddan baahan ay wax u qabtaan madaxda soomaaliyeed. Madaxda soomaaliyeed inay ayaga midi midi ku taag inay noqdaan, ay dhahaan mid walba midka kaleete aan ku taagnaana wax soconaya ma aha. Waxaa fiican sharciga in lagu socdo, waxaa fiican dadka waaweyn oo madaxda oo soomaalida ah inay ka fakaraan ayaga iyo isnaceebkoodii iyo isqaqabsashadoodii ayaga maahan, inay ka fakaraan danta ummadda soomaaliyeed. ciyaalkan abaartu kusoo noolaa, xabadtu xabad lagu dhalay oo kusoo noolaa, in maanta laga bedelo wejigaasayta dowladdan waxyaabo badan oo fiican way noo qabatay. Dadka bini aadanka ah waxaa lagu yiri qofka bini aadanka ah haddaa xumaan hadduu sameeyo xitaa 12 excuses u samee inuu fiican yahay ah. Dowladdan waxyaabo badan oo yacni maxaa la dhahayay ummadda ay ku farxdo way qabteen. Bini aadan aa layahay dowlad markay function samaynayso waxyaaba caqabada way ka hor imaanayaan, laakiin experience laga bartay inuu noqdo ayaa wanaagsan. Saasaynu ku dhaqmaan adduunka, saasuu ku dhaqmaa. Wixii in laga fariisto markay qalad dhaceen, qalad dhaco in laga wada hadlo, in la saxo, not in la dhaho madaxweynaha hala tuuro, prime ministerka hala tuuro, guddoomiyaha baarlamaanka hala tuuro. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka aniga waa dhegaysan jiray qudbooyinkiisa iyo wixiisi, waa dhegaysta asoo dhahay madaxweynaha inuu arrintaa kusoo hagoogto una kala dhexgalo waaye. Waa arkay madaxweynihii asagoo u tagay, waa arkay. Maanta mudane Jawaare wuxuu soo duubay iyaga ayaa ay tahay inay maxaa la dhahay ay iscasilaan. War annaga Soomaali haddaan nahay tabar uma hayno, dowlad maalin walba soo dhacayso, dadka Soomaaliyeed uma qalmaan, mana istaahilaan in maalin walba dowladooda la dumiyo, prime ministerkooda la rido, wax sharaf lama aha. Maanta guddoomiye Jawaari waa nin weyn, annaga waalidiinteena ma barin dadka waaweyn inaan cayno ama afka aan kusoo taagno, laakiin waxaa ceeb ah maanta guddoomiyihii baarlamaanka oo nin weyn ah inuu maanta intuu meel soo fadhiisto uu ku baaqo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ha iscasisho. Kama fakarin ciyaalada Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa ku baabaasan, kama fakarin ciyaalada Soomaaliyeed oo haddadaaneyta abaaraha food abaara soo socoto, abaarta haddadan ay ku dhici doonto, kama fakarin. Wuxuu ka fakaray isaga iyo nimankay ishaayaan, nimanka baarlamaanka. Waxaan u sheegayaa idinka ayaa lacagtii qaatay Soomaaliya, lacagtii ilmaha gaajada looga bixin lahaa oo ciyaalada ay teendhooyinka hurdaan, idinka ayaa ku raaxaysta habeen iyo maalin. Millions and millions of dollars oo dadka taxpayerska anoo ka mid ah oo Kanada jooga iyo adduunka kala joogaan, gaal iyo islaan, laga soo baryay United Nations ka sheegaysiin ayaa laydin siiyaa. Waxaa laydin siiyana waa inaa waddankiina ka saartiin dhibaatada iyo gaajada, not inaa baarlamaankiina intaa dumisiin laydinku soo biilo oo ummadda lacagta laydinkaga soo tuuga ma aha.
baarlamaankaaga waxaa dumin kartaa marka adiga ismasruuftid marka adiga la mid tahay dawladaha adduunka oo la dhaho developed countries oo wadamada hore u maray la dhaho oo hadda lacagaha looga soo baryo Soomaaliya lacagaha looga baryo kuwaas ayaa kibri karo oo dhihi karo okay maanta dawladaha dumineyna birri waa waxaanina isku dhigi karaa no adiga dhulkaa taala adiga dad kale ku soo biila adiga madaxdaada iyo adiga iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka kulli inaad gacmaha iska qabsatiin waqtigeedii ayaa lagu jiraa laguma jiro waqti dawladdu waa la duminayaa who is going to pay the money baarlamaan la fadhiisanayaa shaqooyinka dawladda xirmaysa wasiir kale in la soo dalbaa loo baahan yahay it takes time yaa sidee waddanka u kala soconaya okay waddanka yaa soomaal gashanay waddan maalin walba dawladdiisa dumaysa oo maalin walba dadkiisa aanan isfahmaynin oo dadkii ugu waaweynaa 80 jirada ay dhahayaan hala dumiyey madaxweynaha iyo haddagaan iyo ayaga iscilaan dhahayaan oo like baarlamaanka soomaalida laga dhigay guri oo macallahay guri guriyeyda aan ku ciyaari jirna markaan yareeno salam sanameedi iyo aan boombalaha ku dhex ciyaari jirna marka baarlamaanka laga dhigo yaa dhiibaya lacagta iyo qarashka berita ku bixi doonta marka dawladda soomaaliya la dumiyo who is gonna be a part of a government oo isdidilayso iskala waxeynayso iskugu hanjabayso dhiigaa daadan doono dhiigaa daadan doono yaa waaye dadka la noqon doono berri ka maalin adduunka oo partnership la geli doono okay sidee uga bixi doonaa marka gaajada iyo dhibkaan walaalayaalow madaxdeenniyaa tihiin waxaa fiican inaad xishootiin waxaa fiican inaad tanaasul samaysiin waxaa fiican danta soomaalida inaad ka fakartiin waxaa fiican inaad ogaatiin inaad tihiin dad masaakiin oo dhulka yaallo oo aanan iska dhigi karin sidii dawladaha kaleeta oo toosan oo dhaqaalahooda iyaga haystaan iyaga isbiilaan ma tihiin baarlamaanka dad aada u badanaa tihiin qabiil kasta oo soomaaliya meeshaas ayta idinkaasada aa ma tashiin waxaana u joogtiin meesha dadka inkamka ugu badan oo fixed income oo helaan oo toos ah ayaad ku jirtiin soomaalida kale kulli wixii shaqaysta oo businessman inta kale beerka dadka aad dawladdu u tihiin waa dad baahan waa dad abaar ay ku soo socoto waxaad samaynaysiin waxa waaye nimcadiyaa idinka badatay kibirkiiyaa idinka batay waa kibirsantihiin waxaa lagu kibraa mani sheega waxaa lagu kibraa lacag idinka aad leedihiin oo idinka aad shaqaysteen oo waddankiina wax idinka wax soo saar idinka aad samaysateen oo bangigiina idinka soo baxay taasaa ku kibri kartiin taasaa ku dhihi kartiin dawladdu waa duminaynaa dawladda hala dumiyo ka no naa ma dhihi kartiin adduunkaa idin biilay idinka bini aadan lacag laga soo aruuriyey ayaa laidinku biilaa waxaa laidiin biilaayna waa kuu meel gaar inaad waddankiina u istaagtiin waddankiina siyaasad ummadda idinku aamini karto oo fiican oo iswaafaqsan oo midi midi ku taag aanan ahayn waa inaad la imaateen qabiilkan waa inaad ka tanaashushiin qabiilkan qof walbaba qabiilkiisa u baagaraynaayo qof kastoo qaldan uu qabiilkiisa u taagnaanayo berita markuu waddankaani gacanta ka baxo oo adduunka transitional la geliyay soomaaliya qabiil nigama saaraay been idinma sheegaayo waxaa idin dhiilaa soomaaliyey inaad ka tanaashushiin xumaanta habeen iyo maalin aa wadiin iyo qori qori ku taag iyo midi midi ku taag iyo qabiil qabiilka iyo gardarada laysku garabka laysku siinaayo ilaahay wuu idiin jeedaa ilaah wuu u jeedaa ilaahu samiicun basiir waa u jeedaa wuuna maqlaayaa waxa lagu dhaqmaayo qofka qaldan waa inuu apology dhiibaa inuu dhahaa aniga apology ayaan ka codsanayaa hadday tahay qofka qaldan inuu meeshaas inuu ka tago ay tahayna inuu meeshaasita ka tago when the time is right no it's not now naa wax la kala tagtagaayo iyo prime ministerkaa tagaya madaxweynaha ha iscasili inuu baarlamaanka dhaho iyo guddoomiye jawaari iyo guddoomiye jawaari hala casali in la dhaho iyo waqtigeedii laguma jiro inaad ma tihiin gabdho yaryaroo maxaa la dhahayo oo meel ku dheedheelaya ma tihiin niman ragga oo waxaa tihiin ku dhaartay ilaahay wejigiisii kutubka ku dhaartay ummadda soomaaliyeed u dhaartay meel iskugu imaaday inay waddan mas-uul ay ka noqdaan oo ay maamulaan weliba waddan dhibaataysan oo dhibaato kasoo dhargo abaaro usoo socdaan boqol difeeta leh boqol cadowna leh marka waxaanay dhihi lahaa excuuska iyo sheekada aawadiin madaxda soomaaliyeed macal madaxweynaha macal prime ministerka macal aqalka sare iyo aqalka hoose macal guddoomiyaha baarlamaanka jawaari aniga sayni maxamed xaaji sayni laba dhagax anigoo ah waxaan ani gartay qof garan waa inaa ma jirto waad ogtihiin laakiin aniga i don't want inaan ka aamuso arrintaani arrin taariikh ahay noqonaysaa soomaaliya maanta iyadoo dawladnimo la-aan aan ahayn oo intaasayta aanta ku soo jirno ku meel gaar maanta dawladda casasheeqaa dhammaatay dawladdaana la sameeyey in qori ku taag hal sano iyadoo sanadkii labaad bishiisii maraysa koowaad inaad buuq furtiin oo aad dhahdiin waa la casilayaa dadka soomaaliyeed waxay u tahay sharaf xumo waxay u tahay qalbi jab waxay u tahay maxaa la dhahayay inaad rabtiin inaad gadaal u celisiin umasda aad gadaal aa u jiidiin annaga gadaal nooma jiidi kartiin
nooma jiida kathiir mana idinka yeelayna mana idinka ogolaanayna ummadda soomaaliyeed idinkama yeelayso annaga qurba haddaan joognana qurbahan dhibkeena dhibaan ku qabnaa annaga baan ku joognaa waddankeena inaa imaanaan rabnaa wax ka qabsanno oon joogno kuwa waddanka joogana way gaajaysan yihiin dowladay rabaan adduunkana sumcadaa lagu socdaa sumcadda dadka markay ka dhimatana waxay yihiin mal inay iska dhintaana roon dadka sumcad haddayna lahayn sumcadda waa waxa lagu socdo adduunka meel lagu maro waxma idiin sheegaa shacabka soomaaliyeed idinkana joojiya kala hiiliska warka aawadiin war xumatashiilka mucaaradnimada waqti las mucaarada soomaaliya maanta ma joogto soomaaliya waxay joogtaa maalintay gacmaha intay iska qabsato ee dhiileed maxaa noo dan ah maxaa sidee ku gaarnaa sidee oga baxnaa see ku soo saarnaa kheyraadkeenna yaa noo dan ah waddankeenna oo dan ah iyadoo si odaynimo inta meel la fadhiisto ayaa wax la wada qabsan karaa haddaa runta sheegaa runta idiin sheego waana ogtihiin annagama idinka yeelayna qabiil qabiil iyo xisbi xisbi hebloobo ahaa ee xisbigii horey u joogi jiray waaye kan hadda joogi jira ma kala jeclin haddaa dowladda ribdiin hadalkayga waxaan uga baxayaa haddaa dowladda ribdiin kulligiin isku meelaa tihiin madaxweynetu prime ministertu guddoomiyaha aqalka baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose wasiirada odayaasha kulli dadka soomaaliya jooga oo dowladda mas-uulka ka ah haddaad ridiin dowladdaana oo aad meel intaa fariisatiin ay heshiin weysin gabdho yarma tihiin oo alaabooda isku soo uraayaane waxaan leeyahay ma taqaanaa kulligiin waxaad tihiin failure waa fail garoodeen all of you dadka markay meel la wada saaran hal boodaas la wada saaran tihiin kanaa baxay kanaa joogi kanaa amaha dowladdaasay ti lama ridi karo dowladdaasay ti hore inay u socoto waaye wax lagu ridana uma jeedi lacagaa idinka leedihiin dowladdaasay tiin marka hore laguma dhisin waddankiina waa inaa dhexda u xiratiin maalin kasta kiish ma qaadan kartiin dad ma soo tuugi kartiin no way dhammaatay waddankaa dhaqaaluu leeyahay hantiyuu leeyahay waa inaa la imaatiin siyaasad adduunka aad kula shaqaysatiin waa inaa la imaatiin stability oo waddankan laydinku aamini karo oo la dhihi kara dadkan dad nabad la waayo oo sharaf la waa lagu aamini karaa haddii kaleeta soo ma aha meeshay soomaali ku dambayso dadka gaarsiiyey idinkaa taariikhda geli doono all of you ani waxaanay dhihi lahaa ilaahay ka cabsada ummadda u maxaldhaha sida wanaagga ku jiro sameeya laba qeybaa la noqonaa maxaldhaha baarlamaanka qeybtaana intaanay noqonay iyo qeybtaan intay noqonay no kulligiin waa laydin doortay maxaldhahaye qabiilada soomaaliya oo dhanaa meesha aad u fadhidiin oo matashiin daamiyani soomaali oo dhan baa meesha fadhida waxaanay dhihi lahaa ilaahay intaa ka cabsatiin u tanaasula isfahma buuqa iska dhaafa beesha caalamkaa loo ordaa ee beesha caalamkaa dhex galays dereysno beel caalam wax la dhaho idinka waaye idinkaa waddanka iskale idinkaana ka mas-uula ninka baxo oo beesha caalamka u dhuunta ama wararka ugu geegeynaya beesha caalamka u kalsoona beesha ku dhanaa qof waddaninimadiisa ay fiican tahay ma aha qofkaasay ti waxa waaye beesha caalamka awar ordaa no there is no beel caalam meeshaan idinka waaye fariista arrimihiina xalista waddankaasna ma ujeedaa hadduu dumo ama dowladdaanay tala dumiyo kulligiinaa ka mas-uula all of you failureaa tihiin aniga waxaan idhihi lahaa gacmaha isqabsada maslaxo iyo wanaag iyo nabad u keena sumcadda soomaalida meel ha uga dhicina jiritaanka soomaalida meel ha uga dhicina abertunitada ilmaha masaakiinta ah oo gaajada iyo xabadaha kusoo dhasho oo kusoo koro oo ilaa hadda dhibka ku jiro dadkii u iftiimin lahaa jidka oo nolol iftiin loo nuuraysa gelin lahaa idinka waaye waxaa ku jirtiin ka baxaa inidhiilaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.